لهان أود وذا دكتا دجمويين كعابد واقعي هورشي أو كوذا ترسن قلمدوك أي أبكلان كان قلبت أو كوذا هاللي تبشويين كأي كلا ترسن أيان دتك ولا لها أي وذا دجا دجمويين كان حامد الشفلي قار كم إذا وح جردك أقون يهندا دلن يردا معمل كدجمدا مسؤولين كترسن دولة دا وحاسي وذا ترى دين عيد أسوس صارين قدو بلو وكابي يدبه هالشي سينتا أي سمايستين كأو يسوي وذا ترى أصحيحين نبضونا ذا لبضا دينع إن هل كان waxa la isku afgartay warmurtiyeed shan qodob ama afar qodob ka kooban ee qodobadaas waxay kala ahaayeen lambar 1 in lagu dhawaaqay xabad joojin rasmi ah oo waxa way dhaqan gasho lambar 2 in lagu balamay mawlidka markii la dhigo oo isniinta iyo talaadada la gaaro in waxa weeyaan la isku soo laabto gubashii sidii ay u taalo lambar 3 deegaanada in waxa way si nabad ah loo wada daaqo oo hubka la iska dhigo oo dhinacyada dhan waxa weeyaan dhalinyaro iyo waayeelba ay gaarto lambar 4 waa inay aqbaleen labada dhinacba inay ka soo qayb galaan shirkaas gogoshaas nabadeed ee huusha taala oo waxa weeyaan fitsan oo waxa weeyaan sida sharafta loo soo agaasimi doona insha Allah biidni ilaahil kariim kamida wax garadka labada beelood ee walaalaha oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyay dadaalada lagu bixiyay dib u heshiisintan ayna soo dhaweeyeen wada noolaashiyaha iya xasiloonida si wada jira maqan baan ognahay laakiin wax dib ku maqan oo hadda naga maqan ma jiraan waxaan leenahay soo dhawaada waa in soo dhaweeyna shirkuna waa furan yahay gacmo furan ku soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada walaalheedii jacayl ku soo dhawaada magaaladii shiikha oo aan la kala xigin oo deegaankii dadko dhan shiikha ummada shiikha uu ahaa magaalada uu ku xawaana manbaa cilmiga ahayd بعد شوكتان وعند بيرشا سوريا اما دير اما مريحان اي سوقي مادين ضدك الشعب كا اي سوقي مادين ايوا اسم مدح بنا رودكتين او ريروشا ديجي لان عاوز اخسو غيب قلي بلا ويدي كوباد او لفري مانتا وحلوه شيء غوشا دمبي لدغو maalinta bisha mawlidka la dhigo mawlidka nabiga la dhigo sallallahu alayhi wasallam maalinta ku xigta isniinta aan halkaan la dhigo waa aqbalnay waana isku afgaranay nabadana intaas inta ka xigta la xoojiyo dadkuna inay nabada u dulqaataan oo ku samraan waxa la yiraahdaa samraasad ma waayo haddii nimanka mareexaan ayna jid gelin hadda ka bacdina waxaan idinka codsanaynaa inaan dabadii sii adkaysaan labada qoloba wixii maanta meeshaan loo yimid waa gogol dib heshiisiina waxayna ka bilaabatay dagaalkii laandheer markuu dhacay dowladda galmudug baa fulisay dhusonreer baa la iskugu tegey xabad joojin baa la sameeyey nabadna waa lagu baaqay nabaddii bay gogoshaan daarantoo daba joogtay huursha la dhigay maanta waxaan isku afgaranay nabadda in la wado waxyaalaha ka dhiman oo hadda la kuusan ogol yahay dhanka annagu aan ka soo jeedno waxaan sheegaynaa dad nool iyo gaadiid intaba aan wareejinay intii ka dambeysayna nabadii aan fulinay annakana gaari jidka loo galay inaan sheegnay oo shil oo dhacay walaalahayana waxay sheegeen inaan dadka ka samafalaynay yiraahdeen way aqbaleen nabadaana sida iska leh in wax walbaba la dhameeyo meel fiican la gaarsiiyo waxaan leenahay dadka suro oo maantana maqlaayo meel kasta jooga haddaad siyaasi tihiin oo baasha awl aad dabada ka riixayseen ama sadaa tiin oo dabada ka riixayseen maanta dhaqankii wuxuu iskugu yimid inay nabad qaataan wiilasha qoryaha watana cid kasta ka dhigto nabadaasna meel fiican oo god oo sidii waagii hore wiil yaabtiga iyo wiil adeerkii sidii loo ahaa in la qaato waxaan leeyahay suriyi sadaa maqlaayo nabadaas qaata magacaygu waa cabdiqani salaad ibraahim waxaan rabaa inaan ka sheego waxaa lagu qabtay maanta gogol waxaa la dhigay degmada huushe maanta oo taariikhdu ay tahay 12ka bisha 9aad sanadka 2024 gogoshaas oo ku saabsanayd heshiisiin beelaha sure iyo sade oo ku dagaalamay meesha la yiraahdo laandheer iyo aaga u dhow maanta gogoshaan waa la isugu yimid labada beelood si muglaha la isugu yimid waxaa laysla qaatay qodobo qodobadaas waxay ahaayeen xabad joojin in la helo oo aan dhib dambe imaanin insha allah iyo gogol labaad in la isugu yimaado oo lagu falanqeeyo waxyaabihii
نبض أيكون استعجل هاي إلى هاي إن كيس هذا يكون نقطه وعشرة دعوين إن ميلك دعي أو كدم بيجي دجال الله ناس كدم بيجي أيها أنا وحال الله قاعدي وحال يري السما فال هلا قبل حيا أو هلا جونا أكسام يا إن لما ميلاد بيا هذا كده على إنتي دجال كاسي تري كبعدي نبجال كاسي بدوان سوق هذا يوم مركب رأب شركة بوشين من اللي بشرين جبر قديم طاي إيروشة ولو بيجتري إن أدو على كل حال وح كسام ماش أسكده عي وح اللوجا برلماني إن لجا السما فال وهنا أقول لجا حكس ده ده إن جوجل لورد ما يستري هاي وضيال نقدم دعي درتيد بأن قبش هذا الكيد قار بدن لول علي وضيال شاسين لصونا ما يستره كبعدنا ليسوي ماذا قبل كره أو لديقما لديقما تقما ده هورش جنرال صادق شوق يوسف أيا وقت بدن كبحيي إن لصوا أفتره ديرتا دحمر تددك دقموين كاسي وده دقا إساقو حصي إن مدحد الدولة ده إقرب تاقنيهين وده تشركة يهور مركب نوان نوسر تشيدسين وإذن كقما هاد علينا إنا markii hore oo aan soo adeebtay waan kaga mahadcelinay mar labaad oo tiraahdeen gogoshii intay fidsantay waa ku soo laabanaynaa waan kaga mahadcelinayna sida u sheegteen baana anagoo mideysan oo waxa aan doonay keenay koor aan idin yeeri doonin hadii Ilaahay qadaro anagoo sida aad dalbateen rabnay baan shirkaas hataanahay dadka deegaanka degan ee sure ku ballamay doonaa anagoo shirki nimid baan idin wici doonaa insha Allah ta'ala midda aad sheegateen oo aad tiraahdeen jawaab aan karabna anuu dadka waxaan ka mid ahay aan aad uga warqabinin hadda odaybaa tilmaamay wuxuu yiri wax waa heli karaa dhig wax waa dhiibi karaa laakiin wuxuu si fiican uga warqabo waxaan sa qaadahay oo suro u qaadahay inaan ka samafalno waxa aad sheegateen oo anagu ka samafalayna oo ka garaabay haddana waan kaga garaabayna raali kama ahayn wada la galo in dad la dilana raali kama nihin waxa aad sheegateen xumaanka ahana taana waa ka samafalayna hadii Ilaahay qadaro waqtigeeda inaan noqon doonto hadii Ilaahay qadaro taasna intaas aan ka oranaya tan hadda u dambeysa oo gaadiidka gaariga aad keenteen oo markii hore dadka soo badbaadiseen ducada nin baa noo qaabilsan waxa Cabdi Weli baa leeyahay ducada aanu kuma dheereeyo laakiin waa in ka gudoonay waana in kaga mahadcelinayna waana idinkayd idin yaala kagaana aqbalin way duuleen markaa دولمات كي وح كده عي حاجة ضوب وحلا يلي هذا يا كده عظيم أنا وحنا لا هرتنين كم يدك تجيه حاجة وشيخ صادق وإن الشقيس نين كم بيدح ذا يجيه حاجة أنا وشيخ عبد الولي إن الشقيس هوي أنا قلنا حرت الشيخ عن كم ذا وحوي أنا وحبت شو كم بانكو باغني نين كيف فرفرة أما سرها هل الشيء هي هالنقطة أما مريحان هالنقطة أصلا يكون فرفرة نيسا تين نبل لوايا حرقها على قلب حاية هذه نبل لهلانا كهر نينكي وادو ده هي هذا السنين ويا مولدك ما نينك كل حاجة أنا جوجش واديار برتانا لقد ديارنا هي أول رهوشة دقي markaan kalana rag anaga tuulooyinka ka yimid baad dhigayeen kulankan ayaa ku soo idlaaday sidii loo qorsheeyay iyadoo dhinacyada gogosha loo dhigayna looga fadhiyo dhaqan gelinta dib u heshiisiinta loo sameeyay Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin Shabeelle TV Hurshe internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.